هل أتيبوا بروتو بابشيلي سيدي مجالية؟ مجالية بروتو مدو دنا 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 maarku xinoogu sheegayni berber hormar aad u balaadha sameysay waxaan weydiinayaa su'aala waxa lagu jiraa xil kulayn waxaaynu ka warhaynaa in berber aad looga cabta leerka iyadoo jira qoysas badan oo dayara oo leerkii ka cabanaya oo xaalad xil kuluna lagu jiro waxaa taa wax looga qabo waayay hadii aan ku horeeyo leerka horta marxaladaha leerku demaantu bay badayaan oo denoshes badayshi in badan oo lagu noolaayo leerka aan soo qaay jirin baa jirtay oo deyan ana noosh badan ku faana wado lahayn ba in jeebkiisu u saamaxay leerka bashito ay aad u wasiisay dhaqaaluhu oo in koob leerka sii jirtay laakiin maanta xaalirkan inta leerka laga cabanayaa mid waa macquul misal mid wax dhamaanaya weligeedna ma aha adduunkana kama dhammaado oo adduunku dhibu ka jira berbera gaaru ma aha mid waa macquulo berberi waxay u baahan tahay maadu qofku maadaama qofku doonayo u baahan yahay perceptionkiisu farbadan yahay baahida uu qaba leerkuna ay badan tahay inuu helo leer jaban iyo ma jaban waa halkaa wayna kala saarno oo waa sax weeye maantaba way ka qiimo jaban tahay in badan afrika iyo in badan somaliland ka midaba way ka qiimo jaban tahay in ka sii jirtana waa aragti ay dowladuna qabto in badan la isku dayday waxaana rajaynayaa leerka in laga bixi doono cabashadiisa maadaama aynu saadaalinayno inay warshado magaalo yeelanayso haddaad warshad maqasho warshadaha ku shaqeysa waa tamar weeye marka haddii berbere magaalada berbere ay 4 megawatt ama 3 megawatt isticmaasho waxa halkay noo jooga warshadda u horeysa sibirkii waxay u baahan tahay 4 megawatt ama 10 megawatt marka leer fara badan baa imanaya kulli waa qasab isbedel baa imanaya hawl badanna waa la wadaa oo qolo badda ka dhalinaysa qolo cadceeda iyo dabeysha ka dhalinaysa oo intaba ilaahay subxana watacaala uu nasiib barbaro siiyey marka waqtigan xaadirka ah keen haysana waa kaa horta idiisuna kaasi joogaa kaasi waa baahida ay dadgaadu qabto in hesho leer aad u jabalo 000 ya أنا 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 هل أتيبوا بروتو بابشيلي سيدي مجالية؟ مجالية بروتو مدو دنا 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 labaasan oo kala qaybinayna waa baahi koobaad barbare iyo dadkeeda iyo mas'uuliyadda iyo dawladdu waxay qabtaa in qiimo jaban oo jaban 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 hesho ka baxdiga waxba laga qaban karmaayo.